كون كان أدمج جوجا قفك الساكر بدي سيو كسكي سو هلا ياهو دتكو وكلامان هدي أتكلوا لعتو هلا بودن كشي كارنت هذا كقعدو دتكو وكلاماني وحري كلون أكسن قربا كهانا يه هكسو من دقيسته دتكو وكلاماني انت سوا كفتن واني مركن كسو دواد حبنتي كلامان وكلاماني إيو الرما يا راضي مانا إيو الرما حيطة ورور هلا تلا هلا اللي يري ورك اللقاء من مارمي ما هذا خبر هاي سان نو ورما كوش كوش شبسي اللاري ولا يكجر يوبا بهايان لانكينين ورما روسي ورهاي كده جنسين روح إنت باشي فردر تضيع مانتي دوفك يا علاشي كلا الدورة وعي كدر دو تعبتو تدخل ويس كوش النغون كفتك أنا مدينا شكل هالقدر وحان مغلي ترى خالص صور نغوني وحين ولدو يداي ولا خياري يعني ذي ورهمة أبو أسبري أحمد إيه وحوري طبعا والحاتة تأكل لما كنت عم يماته لما أنا واحد توسيان كنت شنين ماته لما أنت رموجي خيال هين ماته لما أنت هذا موجي دل خطرين ماته تبر يحق تب يحل لما استوى شيء ماته تقعدي أي كنت ارتمان لما أنت عن ماته لما كتين تلا عليات مرتجو يماته تستور كدل كتير هبان لما أنت الجمامة كنت شو قفت تور لها تبتي وسحها تقال الدنيا وات الكأيام تعدي أتجيستين ها رنتوا يا الدنيا تلك الأيام وين لكن تأدون طبني هذا شئني ما إيه ورا وعلو يري تلو وررت تير نواجبا ورتم الرعان كهل لي نيدات كان ولا عليه نضات كده هي اللي عليه طبعا كقول حالة أتجيس وما تشوقني وحال يري تأكلين تما ترى هنتدو وكترنتا تقدر تكون بشان كوا tabay ma doontaan taageero Soomaaliye inuu gashataaysa warin kasta haddii Soomaaliland nahay jamhuuriyad goono gooda aanu nahay haddana Soomaaliya markay dhibi ka dhacdo aad baan ugu damqanayna ummadii Soomaaliland oo dhan waxa isku raaceen in loo gurmado dadka reer beled weyn ee dhirta ka laalaada sababtoo ah waxa la yiri ilaan jariska ay dhaa dabla waa la siiyay maxay helay dadnimadii dadaw may laareey dadab hablan ko qaade ee dig masii kor hal sidaamiyo hablan aron wal qaado kor dadku waa lagayn oo dadka gaadi nimiyo wandadaalnin war waxa la yiri reerkii ka dul guuri oo dariskii wax kugu tara markay dani kooysa dadka kale ogaataa markay waxaan u la jeedaa dadkeena dadadku la tagen qofkii maanta wax ka reebta allah reebo hore waxa loo yiri meel ho u baahan هذا الوهم كترايو ورنيوي الصومالو توكسغا وا كو قالن جميسن نبا ما ما يا غباي بوسكا سو جاري ماركي لا شيغي غرغار ما لو تورا كا سو بعده توكسي لاغو ما شيغين حل ساكول يا ليري ور وها ليري دولته جبوتي وني غيد با دالك كما هارينه دياراده دي حد ديك سو دهن ور كو دومي اور غوبل كبلادر يوسف مداله هذا كور وا كير 1 دولار دالكا كو ديسو ما انت لو وحو يري من 1 دولار هدان اسكا قادنو دالك ريب بلد وين waa ku filan noo daadad ku fidnayee leey umay dhageysadaa ilaan dhus marabka hadalow oo leeyo war hadii wal biyoog masdaacadno eto sidibare lan walba gurujay dabka halka damiyoy balad weynan halanka deeqoy idii kala ma erey dad kireer balad weyn deegaan noo higa majar dad kala diyaarada han rahayaan laakiin uu lutaan ka seedo korna marka walaalana heelo korna anti baabuur kororana nimantoon lugayna anseenan walaalo waanona samata biinan marka reer gal mudug bilaa iskaal mooysid jiraan yaani zara jiraan koowde iyadu hal nisna hariisado ilayn oo baaran sahnin orodow inuu sa kaftameen waxan ku ogaade marka dadkii odan iyo degmooyinkii dhan gargaarka laga rabo u qaybi oo waxa ku soo jeesta macallinkii xirtiisi markaas wuxuu yiri wax badan dadka wax ka qaadeen hadda 200 kiisha la ingaraba bunkaad cunteen boodinkiisa la ingaraba ma la yiri wadaadada oo ay ambar wal maal shiidi haanase hadib bun aamayan faatahilinka gudub faday laakiin haani geelka aamayan u han iyo eh warnimayo horta dadkii way isku gurmaday ilaa haddana way isku gurmanayaane bisadda balad weynada saddexda bari tiirka saarnayd iyada yaa u maqan tol iyo qaraabo miyaana ilaahay qaraabo dowliyo ugu dhawaa isaguna waa ka dabaashay war bisidaas wasaaradda xanaanada xoolaha laga rabo inay u gurmato war war ma haysiine maalinta way kala ma waatay ugu baaqday madaxda sare ee madaxweynuhu ugu horeeyay inay balad weyna tagaan marka waxaan xogta ku hayaa in madaxweynaha farmaajo saacadaha soo socda balad weyna tagayo waliba uu soo booqanayo dadka ceel jaalle isugu tagay hadda hadii uu tago baaqi waa ka jawaabay
waan ku mahadsan yahay wanima iyo loogaayo Soomaalidu waa deeqsi gobolka siyo degmada siyo tuulo kastaba waxa ka socda deeq ururin waana wada gurma dhamaan laakiin waxa muuqatay inaanu dadaal ku midaysnay marka waxaan ku talin lahaa gurmadka dadku inuu galo gacan aamina warsana Tarxaaji Muuse Suud wuxuu yiri culimada hororka iyo dadkaas dabardaay wax lagu ma aamin karee shirkadaha amaanadaha ee gurmadka loo dhiibay hadii gudambu waa hadii culimadii wax lagu aamin karin sel lagu aaminayaa mana shaqeystaan hoteelana ku dollar ay ku jiifaan war madaxweyne farmaajo wuxuu yiri culimadu ma jaab yara ee gurmadka lacag aan dad lehna laga rabaa waanu waxaan u baaqayaa oo ehbinaya nimanka musuq iyo maasuq la yiraahdo allihiin allah haduu yahay hay'adihii kala dilateene guddiyada gargaarka haddex gelinin oo gurmadkaas ka leexd war aniguna waxaan ehbinayaa labada nin ee la kala yiraahdo qaado iyo qarshe allihiin haduu allah yahay haddex gelina gurmadkaas ummadaas masaakiinta loo wado waa nima yaab musuq iyo maasuq waa loo heesay waa loo gabyay waa la guubaabiyey weliina waa soo taagan yahay warmay horta reer xamar ku waxay ku mahmaan mukulaal xamar weyna joogta xalwa ma ka dhaara karto marka maamulkan Soomaalidu aan naqaano nin ku jiraahay musuq maasuq kama dhaara kare almiina iska yareeya dhaha waryaa maamaha reer xamarka ku dheelin waxay ahayd mukulaal madax dowlma ka xijiso aryaadaha waxaa la yiri hadal badan haanan lagama buuxo haanti male islaamiyaad keenta adna cabdullow arkaasu haan mahayn hooqayaan u aqaan warkan iga dhageysta hoow intow dadkeennu dad dhexyaal waxaan ku doodno weeska daal intow dadkeennu dad dhexyaal waxaan ku doodno weeska daal haye